marka waxaan noo siinayaa daawo yaa la siin karaa yaa la siin karin marka daawada aad fahanto macnaheeda daawadu waxa lagu barbaadin target organkeeda waxyaabaha ay qabato iyo shaqooyinka ay qabato daawinka adoo kala baranaya primary secondary and tertiary okay primary oo ah environmental pharmacology oo ah in yaani waxyaabaha aasaaska u ah nolosha inaad baratid oo aasaas u ah macnaha marka aad barato faa'iidooyin fara badan helaysaa marka hesho waxaa la rabaa inaad bulshada u faa'iideyso daawooyinka haddaba qofka kuu imaanayo ama prescription-ka lagu soo qoray awood waxa uu lahaan doontaa prescription-ka inaad akhriso aan ogaato waxa yacni etar u leedahay iyo waxyaabaha u gaarka ah haddaba ku soo dhawow tacliin professional academy oo ah horyaalada iskuulka kaasoo bixiya caafimaad ku dhisan zero plus practical thank you very much for everyone.